Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In salaamaya dhammaantiinba saaxiibtayda. Runtii maanta waxaan sameynaynaa trade-ki ugu horeeyay ee runtii live trading ah ama qaab aynu mataqaanaa u trade gareyno iyadoo live account ah. Aan runtii demo ahayn, aan sharaxaad kale iyo waxba aan lahayn ayaanu maanta u trade garayn doonaa biidnillaahi tacaala. Meeshan lacagta taalla waa euro USD. The daily chat-ka ayaynu markaa joognaa. Sidaad ogtihiinba, ayaantan coronavirus-ku suuqu uu effect gareeyay, xaaladdu aad bay isaga wareersanayd. Suuqu unpredictable buu ahaa. Halkan saacadda markaad fiiriso, runtii waxaad ka arkaysaan time zone-ka aan joogo 7:30 in the morning bay ii tahay. Waa xilligii hadda kahor aan mar idin sheegay ee ku saabsanayd waxaa loo yaqaano uu furmay ama actually uu furmi rabo wixii hadda ka dambeeya marketka loo yaqaano New York session. Waxaa kaloo furan oo halkan aad inka tusi karayaa waxa loo yaqaano London session uu furan yahay. Runtii 4 saacadood ayay ugu fiican tahay, weliba beerkan 4 saacadood ayuu ugu fiican yahay. All 24 hours-ka 4 saacadood ayuu ugu muu fiican yahay. Ilaa 10 muuf ayuu dhaqaaqaa baa la yidhaahdaa. London baan raadinayay, laakiin omisi London naway London saak waxaa ma arkaba indhaha isugu ka dheganba. Here we go. London markii aad fiirisa marka waxay igu markaasi u tahay almost 1 bay u tahay ama waa noon bay u tahay oo 12:30 bay u tahay. Halka anigu marka ay iiga tahay waxa loo yaqaano 7. So the past time waxa weeye markii nimankan ay u tahay 1-ka u tahay, anaguna ay markaa 8 ay noo tahay. Weli suuqa Mareykanka ma usan furmin, weli wuu xiran yahay. Waayo 7 bay u tahay teddy, like 8 ayuu furmaa. So marka the bottom line-ku waxa weeye inta uu ka furmay suuqaasi inaynu markaa la socono, inaynu xaaladan qiyaasno. Marketkan sidee buu yahay, sidee loo geli karayaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore in marketkan qaabka inuu geli karno uu markaa yahay the market structure-ka waxyaalaha aan la dhinay green karinin iyo qaabka looga trade gareeyo, adoo wax indicator isticmaalinin, waa more natural weeye. Steps-ki runtii aan doonayno inaynu barano aynu ku trade gareyno waa dhowr step. The first one, ugu horreeya step-ka, horta waa inaynu identify gareyno waxa loo yaqaano support-ka iyo resistance-ka. Support-ka iyo resistance-ka haddaan la identify gareynin, runtii lama trade garayn karayo. Trade-ku waxyaalaha ugu horreeya oo main-ka u ah waa inaad runtii marka horena aad daily tagto, marka labaadna aad support-ka iyo resistance-ka aad soo saarto. Support-ka hadda meeshaan yaalla ilaa iyo markii laga soo bilaabo 6-dii April ilaa iyo haddadan oo ay saaka taariikhdu ay tahay 8-kii May, runtii inta u dhexaysay resistance-ka iyo support-ka meeshaan ka jira runtii eridan zone-kan ayuu u dhexeeyaa. Meeshaan channel line aad beautiful aba ka furtmay oo ayantaa dhanba ka socday. So market-ka halkan uu ka kacay, kor buu ku dhacay soo laabtay, haddana kor buu ku dhacay soo laabtay, haddana kor buu ku dhacay, meeshaan xogaar buu soo laabtay, haddana meeshii buu ku laabtay. Expected market-kan marka uu soo laabanayo muu soo laaban doonaa? Allahu aclam, laakiin we expected inuu soo laabanayo. So marka halkaasi waa area-da market-ka aan dhihi karno waa ka xiran karnaa. Halkaana waa area-da sidoo kale market-ka isleena uu ku soo laaban doonaa. Meeshaan hoose of volume markaad fiirso, usually waxaad ka arkaysaa in this area oo dhan runtii ay high volume aysan ahayn, ay low volume ay tahay, which means in market-ku uu qaab ku socdo aduu stable ah. Halkan unbaa high volume uu ka muuqdaa, which is this area. Waxaan rabaa marka inaan runtii aan meeshaan wax ka sameyno. Meeshaan laba kiis buu kasoo bixi karaa market-ka halkaa inuu ka jabsado, tusaale ahaan oo kale. Let me use some arrows meeshaan. Market-ka halkaa wuu ka jabsan karaa oo korkaas kore wuu aadi karaa. Waa one issue oo markii aad fiiriso usually way fududahay market-ku inuu jabsado, uu korkaa aado, uu korkaas uu baxo, or sida hadda aan prediction garanayo inuu market-ku halkaa ku dhaco uu hoos soo aado. Labadaas option waa labada option oo ugu muhiimsan oo runtii u socon kara suuqu. Soo aadaanka hoos soo aaday inuu halkan ku dhaco, inuu xataa meelaha imaado dhici kartaa, aadaanka uu kor aadayna inuu meelaha satoog haddana u soo laabto dhici kartaa. So these are two options.
soo marka which one is very highly mataqaanaa effective noqon kara oo dhihi kara suuqani uu noqon karaya. Markii aan fiiriyo runtii akadoo tuma experience-gayga iyo arrimahan oo kale markii aan fiiriyo marketkan will come back. Soo marka marketkan ha soo laabto, laakiin ma halkan iyo kasoo ma already halkan wuu joogaaba. Soo marka waxaan u baahanahay align kaleeto oo runtii aynu isticmaalno oo aynu u isticmaalno hadda aynu suuqan galayno wax loo yaqaano stop loss oo kale aynu u baahanna, waayo marketka halkan aynu kasoo laabto hadda qasab maaha. Maybe it can go somewhere there, maybe xer buu sii aadi karaa, maybe kanu xushmeyn karaa iyo halkaa ayuu tegi karaa. Waxaa la yidhi balaayo waa loo, waxaa la yidhi shar u toogahay khayr xuka ma tare. Insha allah iman badan baan dhigdhigay, kaadii kuwaanaan naga tuuraya ayo koobi ba ii tigareysan. Okay, soo marka maybe halkan wuu dhaafi karaa oo kan ayuu ku dhici karaa, wuu soo laaban karaya oo halkan runtii inkastoo aysan aysan hadda resistance ahayn, laakiin hore ayay resistance u noqoto. Halkan mar bay kasoo laabatay, halkan mar bay kasoo laabatay, meeshan hore dhowr mar bay ka xurmaysay, halkaas mar bay ka xurmaysay, meeshaas mar bay ka xurmaysay. Soo marka lama dhayalsan karo, lama ignore garayn karo resistance-ga, lama ignore garayn karo, haddana kan lama ignore garayn karo, labaduba waa vital weeye. Soo marka usually case-kan oo kale markuu kugu dhaco kan koreto ayaa runtii waxaa laga dhigtaa stop loss ayaa laga dhigtaa, oo waana actually stop loss-na waa loo isticmaalaa stop loss iyo main resistance-na way tahay. Soo maaha main resistance-na way tahay, main resistance-na way tahay. Oo markii aad fiiriso the main resistance-ga aan sheegay waxaa weeye in marka ay tahay resistance-yada haddaan haysano daily chart-ka marki la fiiriyo, mideedu hadda ugu weyn waa unayada wadaas, waa main uu isticmaalayo. This is the market, the direction market kan expect garan inuu soo aadi doono. Soo marka haddii kan main uno yahay, kana hadda uu yahay midka currency-ga oo leeyahay may ku dhici doontaa mise way soo laaban doontaa, and I'm expecting inay soo laaban doonto, laakiin in this area umbuu suuqa soo laaban doona. This area lami ayadana aan box yar oo funny ah inoo dhigo si hadhow marketka markii aynu analyze garanayno oo dambe aynu usoo laabano aan u ogaano in areada uu marketku inuu kasoo laabta ay possible ka tahay, areadaas ay tahay. Just an example, a very crucial area with that area. Okay, xaggeen dhigan karnaa marka? We say this stop loss waa dhiganaynaa, waxaan kaloo dhiganaynaa baan nihi wax loo yaqaano waan stop loss. Soo xaggeen dhiganaa marka take profitka suuqan hoos ba usoo gelina. Inta aan taas fiirinin ayaan hoosoo deganaa, afarta saac ayaanu fiirinaynaa. Usually markaad arrimahan oo kale aad fiirinaysaan, afarta saacna ishaa lagu soo hayaa. Afarta saac markii aad fiiriso still waa the same graph, halkan wuu ku dhacay, wuu soo laabtay, wuu ku dhacay, meeshan wuu ka xurmeeyey, meeshaan wax yar buu ka daatay watii horeeto, halkan wuu soo xushmeeyey. Another very important ayadana aspect ayaan rabaa meeshaan inaan runtii aan analyze gareeyo oon hal mar taabto before aanan identify gareynin the take profitka. This candle right there, kaadi si qaldan baan u dhigay. This candle waa ku waxaan ku qoraya asagan this candle-kan. Candle-kan waxaan noogu qoraya wax loo yaqaano reversal baan noogu qoraya, reversal mataqaanaa candle weye candle-ka, why reversal candle aan ugu leh. Marka haddaad aragtaan candle weyn oo move gareeyey oo ku move gareeyey ama u orday meesha resistance-ga ah, waa calaamad muujinaysa suuqa in reversal uu soo samaysan doono. Bilmacnaa suuqu markuu saan oo kale u boodo oo weli meesha uu ku boodayna actually ay tahay areadii uu suuqu kasoo laaban jiray, it's very highly possible suuqa inuu soo laabto, very very huge. Waa one of the waxyaalaha lagu garan kara suuqan inuu reversal usoo suubinayo, waxyaalaha lagu garan kara ayay ka mid tahay. Hadda suuqa kan markaad fiiriso uu move garay, laakiin xoogaa buu sii raftay. Haddaan meelo kale idinka tuso, tusaale ahaan oo kale, hadda kan fiiriya waa kan lagu weyn u move garay laakiin uu soo laabtay. Usually calaamadaha lagu yaqaana ayay ka mid tahay kan uu move garay laakiin asagana move weyn, laakiin waa lasoo jiiday.
هوس قيبتا هوس مركات فيرسو كان دول كان كان دول وين وي اد بموف جري لكن هذا كان سوق الفاس بو كسميي هل كان كان دول وين با كوجيرا يوشولي هاداد ارقتو بي كان دول موف هاداد ارقتو بي كوشن ايشا كو هاي و علامات موجيرس ريفاسل كان موجيرس و انو سوق سو لابانيو كان ما خان كو قريا غير حالي هذا قورتانكا ايغو باتاي direction ka market let me see market direction bro. market direction market direction the market direction kaani waxaan rabaa inaan arrow idaani aan runtii aysan noqon waxaan ilowno waayo aniga screen ka markan ku ciyaaro it's forever baa ka i joogta so marka waxaan rabaa this is 1 hour ka inaan live 1 hour ka gaaro dalkaan guli waxaan ku dhex jirnaa waa long term weeye this is a long term this is a medium term afarta saacadood like usually 1 hour ka ayaa laga trade gareya waliba ka aniga hanta dad baa laakiin swing trade oo afarta saac ay dhigi ka trade gareya laakiin anigu dadka badan inta badan kuma jiro marka qaarkood aan rabo inaan week aan kala aan trade gareyno hal trade oo culus aan ka gashanayo isaga tagaayo ma sheegin laakiin 90% oo kamid waqtiga ay waxaan ka trade gareya wax loo yaqaan 1 hour so marka 1 hour ka markaynu fiirino wax indication ma ina tusaya horta oo ku saabsan already marka dalkan fiirsan already ukadiya yes already arkaysan a red candle ayu ina tusaya wax loo yaqaano pressure resistance iga ahayd already rejection baa ku dhacay oo halkii saac oo dambe red candle baa bilowmay inga soo hadana hada mid kale oo green oo bilowmay waa calaamad koo ayda marka muujinaysa kind of reversal 10 minute graphic hadana bullish candle buu tusaya the last 15 minute hadana suuqi yara bullish muujinaya laakiin waxa ay raka faraanka qaadeena suuqa marka madama aan 1 hour ka galeyno this area na ay runtii very crucial area ay tahay san hore u sheegayba candle ki reversal ka aan helnay halkan kaba gali halkan ilaa halkan suuqa soo gaarsiin karno waayo waa long muddo badan buu soconaya hadaan dhahno halkaas aan waxaan dhiganaynaa take profit ka that's 264 pips that too much also be on bahnin bbc server u baahanahay account yar aan ku trade gareynayaan wataa oo aan rabo inaan marka aan live trading ka soo binayo inaan isticmaalo $400 baa ku jirta waa kan aan ugu talagalay ardayda inaan ku baro $406 baa ku jirta okay here we go wax transaction oo meesha ka furmay oo ma jiraan arkaysan waa 00 waa account yar oo ka dhex furay account-kayga oo aan lacag ku shubay weeyo so sideenu marka yeelayna xaggana dhigana marka usually waxaan rabaa inaan idin sheego markii aad wax sameysanayso oo aad 1 hour trade ama day trade aad tahay waxa u baahan tahay bibir waliba kal lacag yar noocaan kala haysto 400 500 ilaa xataa $1000 lacag yar bibir bal target gareya si aad u achieve karin karto goalkaaga isla markaana aad confidence u dhisi karto hadda candle-kan bisa markii aan fiiriyo asaga bisa wuxuu dhaqaaqay 100 pip ayuu dhaqaa candle-kaas bisa 100 pip dhaqaaqay only this candle move ka weyn 100 pip dhaqaaqa kaasan ka faa'iideysan marka that 100 pip kaas 50% oo kamid u baahna content pip baa u baahna hatta content ma hanan 40 pips bisa u baahna that 40 pip marka waxa ii fudaanaya marka inaan achieve galayo lacagna aan ka helo period sabarku waxaan suubinayaa tusaale ahaan oo kaleeto waxaan noo dhigayaa runtii line kaloo yar baa noo dhigayaa oo ku saabsan take profit-kana half of kanoo kale markaa inoo dhigo waa inoo xisaabinayaa how much weigh this pip scan that is a 40 pip roughly a 40 pip ukaadi aan ku laabto asha market ka marayo 41 bib okay afartan e code da bib bisan ka trade gareynaa inaynu marka harta aragno soo afartan bib kan 41 bib kan market ka halka inuu ku salaabto way fududahay oo halkaan laga soo celiya it is very easy so marka stop loss ka ma kana dhiganaynaa no ma dhiganayno this is the main stop loss wa oran karaya qofki bibi day ka trade gareynaa qofki forward ka trade gareynaa faa'iido sala qof forward ka trade gareynaa way weynta waayo haddaan inta yarta 40kan aan rabno qasaaro uma barbar dhigi karno inaan qaadano qasaaro dhan u kaada lamisi uma dul qaadan karino inaynu 119 bib oo qasaaro ah inuu aynu raadino oo this area
دنجر اريده اريده سوق انا كو عياري كلو لما نقع ماشي وقاعد سو هدي هالك امريكا افرتن كره هذين انه maybe to be fair 25 بي بي سكا بدن او مقدر قاعد كرن او خساره سو مركا او كادي مركا كوانان waxaan nooga dhigayaa hada karo kale waxaan nooga take profit soma take profit kale mise green bank dhigayaa okay si wixii ay noo kala duwanaadaan take profit ka wano green stop loss kana waxaan ka dhiganaynaa red because of stop loss kaaga dhaco waa danger way soma we don't want to lose money we need to get money here so okay tan halkaanas dhiganaa aan wa soo gaabinaynaa madama wixii day aan ka hadlaynay kanalkan iyo arintaasi waan warka ku base garanaynaa soma kana waan soo qaadaynaa because of madama aan ugu dambeyntii this is waa direction kan expect garanayo waa inuu hoos suuq soo aado away marka direction of the market this here we go kana here we go waxaan rabaa inaan idinku xasuusiyo this can oo ka mesha reverse waxaan ugu qoray waxa weynaa kaan kan xasuusnaataan marba oo in ay taamka artaan aad traadaan here wax macallinku inoo sheegay so labadan this waa stop loss ka you can write down stop loss stop loss ayaan dhigi karnaa midan midan waxaan dhigi karnaa take profit straight forward tp tp I love the TP. Okay, and here is the TP. So this is small area bisan ku raaxaysanayna. This is small area bisan ku raaxaysanayna. So maaha. So in this case marka let me see this is 25 bps. And this is 41 bps. A half of it. Too fair. inta markii aanu sameyno suuqani waan analysis gareynay waxaan ogaanay in suuqa rifaas noqonayo because of the candle laga dhan kartis because of the resistance guys dartis already suuqa uu soo dhacayba as I'm talking ba suuqa si fiican buu soo daatay anaan ba dhameynay sharxaadii ayuu suuqa bilaabay inuu soo dego okay let us trade mark telefoonkayga soo qaadaya runtii halkaan aan soo galiya telefoonkayga si aan nambaradan markaan u fil abgareyno odayla aragtaan waa kana u kaadi xariiqimaha naga tirtiraya MT4kayga marka waa kana euro USD soo halkaan imaaneyna trade baan leenahay runtii markaan trade dhahno waxaan rabaa inaan nambaradii qorno nambarka ugu horreeya aan qorino nambarkan weeye waayo this is stop loss numberka aan ka rabno waa 1.0588 take profitka aan rabnona waa numberkan sa halkan ka arkaysaan asagana halkan aan ku qoreynaa okaadi waa 1.09888 so the pips ka arno 10 ban ka dhigana waxaan ka wadnaa ii sheegda lot size ka arno 0.10 ban ka dhigana dan suuqa waan galeena maxaan u galeena sell ban u galeena marka so once and see day arka saaka market order has been placed halkan waa laga geli karaa oo new order waa la oran karaa oo saan waa loo samayn karaa laakiin MT4 kaan ka jeclahay MT4 ka antaan ka aqaan MT4 ka sameeyay so inta markaad ka aragto already marka account-kii lacagtu waa noo furmatay 1.20 cent oo negative ayuu inoo maraya so marka intaan kala soconaa telefoonka markaan waa inaga saaraya marka waa soo laaban doonaa already lacagtan way soo jarmatay waa arkaysaan marka waxaan sugeynaa marka insha Allah inta meeshan ay kasoo gaarayso marka suuq halkan ay soo gaarto oo profitka ay noogu dhacdo ayaanu dib u soo laaban doonaa inkastoo aad mudidba meesha aan suuqa ka galnay iyo bibiska aan rabnay xoogaa wayba kala duwan yihiin dib baan usoo qaadi karnaa hadda soo ma arkaysaan saddex xaba ayaa meeshan kasoo baxay oo kale ah stop loss-ka oo halkaan ku qormay take profit-ka
bahalkaana soo saaray. Soo marka waxaa la samayn karayaa qofkii dee on da account kuleh uu soo jiidi karaa. Hadda waxaan fahmay in ilaa iyo meelahaas oo kale uu foodhiga uu yahay oo kaa kore uusan ahayn, maadaama marketka marka hadaa analyst garanayna muu socon, ilaa hadda uu socdaa marketka. Waxaan soo bilaynaa marka insha allah. Let me make it okay. Dadkan naga saaraya laba xabay noqdeen. Okay, tan green ka dhigana. Soo markaasaan xisaabinaynaa, waayo marketku 40 pips baan oo rabaa oo from meesha u marayno ah. Ha, 45 pips oo kale. Okay, tii hore ayaa naga tiraya. Soo marka waxaan suubinaa tanan qabanaynaa, waa suur ukaadi take profit kanaan tanan qabanaya. Okay. Soo martaan waa soo jiidaa meesha hartaa dhigi kartaa take profitka, meesha hartaa dhigi kartaa dead under account kuleedahay. Soo waa soo jiidaynaa tanan dul saarinaa, markaasu market by barda dabaad bis ayay sa update garanaysaa. Tii hore marka waa inaga tuuraya, waayo tii hore marketku wuu socday, bibiski arabnimo isan gaarinin kayrayt. Soo hadda dollar iyo waxay noo maraysaaba xoogaa oo profita. Soo marka waxaan rabaa inay ku dhacdo profit oo runtii 40 bib ah minimum si aan u aragno marka lacagta marka inoo samaynayso. Soo marka tana stop loss ka nagaan, stop loss ka horna wuu issaaran yahayba saad ka arkaysaan halkan. Because of MT4 markaan kasoo biyo halkan kumitirka aan telefka aan soo geliyay baad ka arkayseen sidaan u saaray. Soo marka this is TB and this is stop loss. Halkaan ayagaaba noogu qoray TB stop loss, oramaric bay noogu qoreen. This is the zone area marka danger-ka ah oo aan leeyahay suuqani uu kasoo laaban karaa any place, laakiin khasaaro intaan ka badan hadduu buu nooga dhici kartaa waa khasaaro, waa loose garayn karnaa, laakiin arrow waa intaan ka badan loose garayn marhaba. So usually maximize your profit and minimize your losses. Saasaa suuqan lagu joogi karaa, haddaad si kale ku joogto waxyaaba badan baa kaa qaldamaya. Soo marka bal markii uu dhammaado trade-kan ayaanu isku soo laaban doonaa. Haddana dib u laabtay negative $1 ayuu marayaa. Waa iska xirinaa kombyuutarka, markii uu dhammaado trade-ka ayaynu markaasi dib u falanqayn doonaa wixii dhacay. Laakiin waxaa inoo ballan ah in market intuu halkaa ku dhaco stop profit aan take profit qaadano oo lacagtan $450 ah ay almost $450 meelaha ay tagto, arno whatever ku darsamo wax ku darsamaan, that markaan soo laaban doono marka aan waan trade-ka ugu horreeyay aanu meeshaan ku analyze garanay. So let's wait. Soo laabasho wanaagsan. Runtii waa soo daahay magaaladan aaday, cabaar baan maqnaa. Haddaanan soo laabtay, inkastoo anoo magaalada joogaan ogaaday in mataqaanaa trade-kanagii uu profit inoogu dhacay, oo runtii wixii aanu sameynay uu successful ay ahaayeen. Waa arkaysaan halkan ayay ahayd meesha uu inoo yaalay, waxaa loo yaqaano meesha uu inoo yaalay take profitkii, halkaas ayay ahayd. Stop loss kanagii runtii dabcan halkaas ayay ahayd, aadanood arkaysaan. So marka ama line-ka score saarta u dhiga. Runtii zonkii aan inoo sheegay on idir waa very danger zone, runtii waa zonkaas ayuu ahaa. Dhowr waxyaalood baan rabaa inaan runtii aan highlight garayo. Kow, haddaan saakaba kusoo celiyay markii aan videogan qaybta hore aan sameynayay, waxaa loo yaqaano this big candle move kan waa ku celcelinayaa. Saakiitana si adag baan idinkala hadlay indication-kaasi. This big candle move kani fiiro gaar ayuu leeyahay. Dadka forex trading-ka sida dhabta ugu dhex jira way yaqaanaan, wax rocket science maaha, wax culus oon la aqoonin maaha, wax anugu aan bilaabay maaha. The candle move-ka noocaan oo kaleta ah, the more uu market-ku candle-ka u move gareeyo, waa very highly chance inuu market-kan u jabo. Waayo way isku xiran yihiin bahaladan, waa silsilad, way jabaan. Waxaa la yidhahdaa si kastuu geedku u baxo matago iskayga cirka mataga leedaha geedaha matagaan. Si kastuu markuu kanalku u boodo kanalku cirka matagi karayo, kanalku inuu soo laabtaa qasab. Naturalka uu suuqan u socdaan waxaa weeye zigzag buu u socdaa. Soo muhiimadda marka waxaa weeye runtii halkaasi waa the resistance-ga, minor resistance-ga ayaa halkaas ah. The major resistance-gii aan sheegay haddii aan saacaddii ka noogu celiyo aan ba ku fiirino wax loo yaqaano meeshii aan kasoo bilownay, meeshii aynu kasoo bilownay saakeeto, haddii aynu fiirino
waa tala meeshii runtii ugu fiicanayd resistance-igii macquulka ahayd, waa tala meeshii ku jiray. Tanna waa tii aan dhahayay, waa majorkii ama tii weynta aan dhahay bay ahayd. Marka muhiimaddu marka waxa weeye inaad zoonka nooca oo kale taana aad taqaanaan the danger zoonka. The danger zone-ku marka waxa weeye waa meelaha runtii uu suuqu ku cayaari karayo, oo haddii uu markaasi uu jabsado this resistance aan jira, hadduu markaa uu jabsado meesha uu marketku markaa uu gaari karayo the next resistance iyo resistance-gan labada inta u dhexaysa ayaa areas ayaa yihahdaa very danger zone, oo meelaha uu suuqu very highly uu yahay inuu kusoo laalaabto ama uu kasoo laabto. Stop loss keni ayadana arrin very important ayaa ku jirta halkan. Waa resistance-gii runtii stop loss-ka haddaad dhigato meesha ay resistance ku taalo weak candle-ka ayaa kaa jibinaya oo lacagta kaa loose garanaya. Waxaad u baahan tahay marka inaad space yar oo aad ka mataqaanaa baxsan aad haysato, isla markaana janis aad ku cayaari karto lacagta aad siin karto. Haddii marka this 20 bibiskan oo kaleto saak waa cabirnay arano 20 xoogaa bibis bay ahayd. Haddii marka 25 bibiskaas oo kaleto kaaga dhacdo, in xaqiiqatan waa khasaaraad ka samri karayso waayo, hadba dhibeen is lacagtaada inta kugu jirto iyo sida uu akoonkaaga yahay ay ku xirantahay. Laakiin 20 bibis oo stop loss ah waa arrin aan culusayn weeye, akoonkaagana aan wax weyn u gaarsiin karin. Soo marka jaarisinta alaaga waa la siiyaa, laakiin 4-3 bib haddaad saarto oo stop loss ah it's easy inuu ku dhaco. Xogaar chanis baa la siiyaa suuqu uu ku nafiso, laakiin haddaad wixii madax iska saarto waa dhib. Directionka marketka aan sheegana dabcan dee hoos buu ahaa, hoos buu soo aaday. Suuqu marka xoogaa yar ayuu socday, waa iska coronavirus baa ku jira, ma fara badna inta uu socon karayo, laakiin waa iska prediction gareeyey ama waa iska qiyaasay inuu halkan gaari karayo oo aan lagu khasaarinin. Haddaba lacagta markii aan sameynay meeqay noqotay, akoonkan fiirayna waa arkaysaan $48 ayaan ka sameeyey trade-ka sirka ah. $406 baa saaka nagu jirta, haddana $454 ayaa ku jirta. adigu raafi ilaa $10 kale ayaan soo siyaadsanay, $2 baa ka dhimanay waxyar. Lacag weyn may aha akoonkan, waa isaga cayaaraynaa markii aynu janis u helno. Muhiimadda marka aan trade-kan usoo gudbiyey, weli YouTube-kay kuma subinin live trade, this is a live trade because if I start from down saakito hadda aniga 5 ba ii tahay, waa isaga tegay, laakiin within 2 hours wuu xirmay bahalkan. After 2 hours oo kale ayuu barfit ku dhacay, laakiin anaa ka maqnaa videoga ma duubi karinin. Videogun iskama socon kara dee the whole day waa la qabtaa. Marka waxaan sameeyey waan isaga tagay magaaladan aaday, marka haddaan soo laabtay ee 5 ii tahay suuqii Mareykanka, xataa hadda New York isagoo saaka furmayaan actually ayaan ii sheeg isagoo saaka furmaya ayaan suuqaasi ayaan bilownay. Marka haddaanaba arkaysaan almost uu xirmayaaba oo 5 bay u taabay ilaa 10 daqiiqo. Marka this is the new marka waxyaalaha yarka aan rabaa inaan tuso dheer, waxyaalaha kalena waa inaan idin sheego. Kow, iskuulkii insha allahu tacaala ama akademiyada nadi idinku aad leedihiin iskuulka wada leenaa, iskuulka waa iskuulkeeni. Horta 12 arrimood oo muhiima aan rabaa inaan ka sheego. Kow, horta 15-ka bishaan furanaa, 15 June baan furaynaa insha allahu tacaala. Aad bay shaqadu u badan tahay, waxyaalaha dhex yaala iyo waxyaalaha aan doonay inaan kusoo kordhino casriyadiisa iyo sida uu shaqeynayo, xataa the paymentyada qayb badan, xataa dad maanta waxaa arkay xataa paypal kusoo kordhiy dhahaya, dad zaad kusoo kordhiy dhahaya arkay. Soo marka shaqooyinkiisu iskuulku dhib uu badan yahay. Second, habeenada dhan runtii waxaan aad u akhrinayay commentyadiinii iyo dadkii dhallinyarada ahay Soomaaliya jooga, aad baan runtii uga xumahay inaan lacag idinka qaado ama lacag keena aan dhaho. Laakiin akademigu wuxuu u baahan yahay dadka ka shaqeynaya iyo asaga qalabkiisii, iyo in akademiyadu uu noqoto mid shaqeysa waa in ayadu ay wax samayso. Haddii se shaqeynay waxay noqonaysaa in aniga jeebkayga markaan ka bixiyo dadkii ii shaqeynayay, asagii websitekaas keliya ee aan dhisayo runtii $100 baan ku dhisay, lacag badan baa lagu dhisa marka ama lagu dhisayaaba oo weli hawshiisii way socotaaba. Duubitaanka iyo koorsta in la diyaariyo waxaad dareemaysaan waqti iyo effort iyo naftirkeeda qarash baa ku baxaya. Marka dhalinyaradiina weli waxaan dareensanahay Soomaaliya jooga iyo weliba kuwa qurbaha qayb badan ayaga naftirkooda jooga, dhaqaale ma hayaan, lacag naftii may ahayaan, in dhaho marka lacag keenaana aad bay ii xanuujinaysaa. Weligeyba waxaan free baan idinku bari jiray, haddana free aan ku sii baran runtii aan kasii jecaan lahaa. Laakiin inaan website iyo academy sameyno resources bay u baahnaatay iyo dhaqaalo, that's why marka aan leahay iskuulka iskuulkeenii contribution aan u sameyno si uu u shaqeeyo.
ugu dambeyntii marka aan fiiriyey commentyadiinnii iyo sidaad runtii oga dhiidhiiseen arrinta dhaqaalaha la xiriirta, awalna aan idiin soo bandhigayba oo aan anugu aana noqonin qof wuxuu rabo iska sameeya. Ugu dambeyntii meesha ugu yar aan runtii aan ku xiri karno oo dhihi karno lacag ma aha, laakiin websiteku waxa ku shaqeeyay iyo akademiyaddu waa $30. Si marka ay akademiyaddu ayadana ay isku bixiso dadka ka shaqeynayana ay markaasi ay runtii ay oga helaan salary oga helaan waa inta ayada ah. Soo 16 jum 15 jum baan oodda ka qaadayna biidnillah, $30 ayaana qofkiiba ka qaadayna. Wuxuu soconaysaa akademiyadan runtii forex, waxay soconaysaa 3 bilood bay soconaysaa, waa 3 month course ah weeye. Horaan u sharaxay waxyaalaha iskuulka laga heli karayo, waxyaala badan oo kalena hadda waan wadaa sida hadda aan keeno scanro runtii scan idi scan garan doona movement of market ka oo asna software wax lamid ah. Marka waxa kale oo asna aan rabaa inaan dee horwayn kugu sheegay aan sameyno waxa loo yaqaano sidaan oo kaleto live trade. Aad barataan technique aan isticmaalayo, aad barataan inaad trade garan kartaan without indicator, aad barataan in macalinku mataqaana uu ability u leeyahay inuu asna asagoo arkaysaan asna uu trade garaysta hadduu rabo, adinkana aad ka faa'iidaystaan oo trade garaysaan. Waxyaalaha aan rabo waxa weye inaad aragtaan sida loo trade gareeyo. The main reason waa sida loo trade gareeyo iyo equipmentiga iyo cilmiga u baahan tihiin waxa uu yahay, sidii aad u noqon lahayd dad forex ayagu lugahooda ku taagan oo aan mataqaana dadka ku hoos tiirsanayn. Way dhibaysaa runtii inaad dad hindi ah, dhalinyaro soomaali ah ay lacag ka cunaan oo ay ka qarxiyaan akoonnadooda everyday. Soo marka idimalihi maxaa layada qofka adduunka ugu lacabsan oo baan ahay runtii, dad badan oo soomaali ah oo baashaan iga badiyaa jira, dad badan oo iga fiican runtii way jiraan, macalimiin kale oo fiican oo runtii aan u mahadnaqayo ayagan dhalinyarada caawiya oo badanna way jiraan. Ma jirto marka cid aan anugu hadda tartan kula jiro iyo cid aan ku adkeynayo, cid aan rabo inaan farhawada farin u mariyo. Qofkii asna academy kala dhigta oo qof kale oo soomaali u dhigana hadii allah u barakeeyo, qofkii annaga nagu soo biirayo ardayda xuseen jaamac team kusoo biiraya oo life trade-ka iyo systemka aan soo wadno oo aan isleeyahay runtii wuxuu noqon doonaa system casri oo ka duwan ka xuseen ahaan aniga wax dadka ka duwan aan keena ayaan doonayaa, to be honest. Taasina dee xaq baan u leeyahay inaan qof ku xumeynayo, inaan qof nacaya maaha, laakiin waxaan rabaa something different baan u baahnaa. Soo marka qofkii marka dhahaya macalin waan kula jaan qaadaynaa akademiyadaadan kusoo biiraynaa, ardada noqonayna oo kula aflaxaynaa ama ardada ayaan ku sameynaa, aan really appreciate wa soo dhaweynaynaa. Dad badan oo wanaagsan runtii waan ka bartay YouTube-ka iyo Facebook iyo social media-da. Ayaamihii hore arrimaha siyaasaddan aad runtii uga hadli jiray ama aan ku taxanaan jiray oon baal ku ahaa, laakiin markii dambe waxaan u jeensaday inaan runtii ardada aan caawiyo dhalinyarada soomaalida ah. Anyway, marka xaalkii akademigana intaanan kasoo leeyahay waa 16 June, waa shayda $30, 3 bilood oo koorsa. Laakiin kooriskan xataa meeshaan keliya markii la fiiriyo suuqa maanta marka aad tagto, to be honest, oo aad damacdo inaad iibsato waxa loo yaqaano signals, xataa $35 signals dadka iibiya xataa kuma iibiyaan, ka badan bay ku iibiyaan. Maxaa moodaa marka $35 oo signal leh, oo schooling leh, oo analysis leh, oo life trading leh, oo life chat leh, oo macalinka alla hadli karto, oo websiteka gudihiisa xataa sida Facebook iyo YouTube-ka life looga soo dhexgalaya, believe me, that's why indhi lahay wax different yaan sameynaya. Soo marka waa iskuul dhan oo dhisan oo qalabkiisi leh. Soo marka waxaan lacagtu qaadayna waxa waa in iskuulku u shaqeeyo, waay because waxaas oo dhan equipment iyo qalab iyo waxay u baahan yihiin, waqti iyo cilmi u baahan yihiin. Sidaasaan isku ogna insha allahu tacaala. Hoos igu soo qora commentiga saa u artaan lacagtaasi miyaan ku darnaa, oo waxaad leedihiin macalin $35 waa saceebsanayo baasha, lacag baan ku daraynaa, haddaad leedihiin soo qora. Dee NF idinku tahayna kolley $35 wax keer oo qof laga qaadi karaya ma garanaya, dee ayadana waxaad leedihiin dee waa okay, ayadana soo qora. 15 June ilaa hal dulqaataan leenahay, waxay ma soo wadnaa ayadana, oo waa wax ka dhiman waa 2 weeks iyo waxyar waa kale waaye. 3 months-kan runtii waxaan ba isleeyahayba wayba yar tahayba, because waxa aan soo daynayna ayaa ka fara badan doona insha allahu tacaala. Waxyaala kaloo badan runtii way jiraan, marka bal review-gana aad baan u jeclahay, ida soo hoos igu soo qora. I was going on isada aragtina sida ay tahay, oo walaalkiin Xuseen Jaamac oo idin leh, ha iloobin aad YouTube-ka subscribe garaysaan, laagta iyo beelka iyo commentigana aad saas ugu soo yaacisaan. Intaynu marka dib aan isaga kulmeyno, waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadino.